mid kale waxa arkay naga Soomaaliyo dhahay lacag aleena heewu abaay laba karin ee abaayad a gaday lacag laga ma helo lacag waxa la dhahaa qofka guri apartment maxaa la building in kaliis la qof boss ah qof loo shaqeeyo asaga shaqeynin qof maanta xayisiisi waxa looga baahnaayo asiga boss ah tasaan lacag oo aqaana laakin briskey ibastidiida hila ama rich asma amsin aniga wali waxa ku jira dadka caanka qofku ugu baqilsan ku jira dadka imaanka gacanta adag macna ugu gacanta adag wax laga yaba gabdha aan caanka in $200 abaayad ku soo gataa laakin ana ay kaanta wallahi calaash xanuunaysa ma gadin kari waxa ka fikiraa future ilmihiiga Britolna guri dhiso ina nolol u sameeyo waxa gataa kaba ku u raqiisan $2-3 ka aha mar aan ka dhigalo ay maal maal waxa kibid waxa arkay adoo waxa ku kulan goob ganacsi xanaan lahay rasiid kaaga markaasi aad alaabta gadanaysa aad u badneyd ilaa ay waxay gaaraysay $1,000 oo dollar ah soo maalinta samaxa adduunka ma ku soo kufi okay maalinta ciida ahayd yes ciida ahayd so one day waa marka aniga walaashayda amaal mid lahaa jirto waxay dhaala lacagtan waa laga dhibinaa ilmahanka xidtiisa oo ciidtii marka waa laygu goobta maahe ilmahayga iyo aniga ahayn iyo you know sometimes you just kasa samaysta wallahi meelaha khaaliga ah ma aragtay anigu dadka aqliga leh inay ka adeegana uma malaynay insha Allah one day way gaaraan oo meel qaali ah expensive ka adeeganaayo insha Allah laakiin se hadda positionka ku jiro ma jecli naagaha qaar ee social media ku jiro waxa arkay warshan kuno dooraday meel u dhaca 2000 koob ku soo gaday waxa aqli ma waa aqli daro tomorrow future ka ina meel ku ogaatid waa